kula jawaan wanaagsan daawadayaal halkani waa horseed Fanny Media fadlan hadii ay tahay markii kugu horeysay aad soo booqato channelkeena subscribe ino saar fura gambale ka sii muuqaaladeena dambe ay ku soo gaaraan war degdeg ah daawadayaal balse muuqaalka like ino saar si share gale oo gaarsii saaxiibadaada hadii aanu ku bilowno saddex fanaaniin oo ka mid ah fanaaniinta Soomaaliyeed kuwooda ugu codka macaan heesoodana si weyn loo daawado ayaa lagu xiray goor dhaweyd magaalada Hargeysa xarigaasi lama shaacin waxa ka dambeeyay balse ciidamada Soomaaliland ayaa marka booliska booliska ayaa waxa ay guriguri u tageen saddexdaasi fanaan oo ay markaasi ka soo kaceen sidaasina ay xabsiga ku soo dhigeen hadaba warbixintan hadii aanu guda galno saddexdaasi fanaan waxay kala yihiin Saalax Carab iyo fanaanada kale ee Barwaaq Qalanjo iyo Xamdi Qaali waxaana saddexdaasi ba haatan ay ku jiraan xabsiga iyada oo magaalada Hargeysa ay ku xiran yihiin dawladda Soomaaliland ma aysan cadeynin sababta ay ku xireen sidoo kale lama oga in xaaladda jirta ee markaasi soo korortay ee ku aadan in saddexdaasi fanaan la go'aamiyo xarigooda laakiin hadii aan dib u milicsano sanadkii 2019kii ayay saddexdan fanaan waxa ay yimaadeen qaar ka mid ah koonfurta deegaanada koonfurta ayay soo booqdeen oo ay ugu horeyso caasimadda Muqdisho halkaas oo ay showyo kala gadisan ay ku qabteen dhinaca kalena waxay qayb ka ahaayeen wafde tagay Galmudug oo ay markaa halkaa heesa u soo qaadeen waliba waxay la socdeen ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Qeyr marka taa laga tago saddexdan fanaan waxay muddo ku sugnaayeen Soomaaliya heesa kala gadisan iyo showyo kala gadisan ayay markaasi u qabteen heesaha caanka ee la xusuusto waxaa ka mid ah heeska xamar ay u qaadeen iyo degmooyinka ay ka kooban tahay oo iyana si weyn dadka Soomaaliyeed ee Muqdisho ku nool ay aad u jecleyseen si kastaba arintu waxay u muuqataa in kaliya asbaabta loo xiray ay la mid tahay sidii tii ku dhacday Maxamed Axmed Bakaal Cirro Nimcaan Hilaac iyo kuwii markaa xidigaha geeska ee kala firdhedka markaa qaarna xabsiga la dhigay ayaa moodaa in haatan loo daba joogo saddexdaasi fanaan oo magaalada Muqdisho ka soo heesay waxaana ay u muuqataa in markan lagu haysto in markaasi xamar ay booqdeen iyo sababta ay u booqdeen haddiiba ay jamhuuriyadda barakeysanay Soomaaliland ay qayb ka yihiin si walbaba subscribe saaro horseed Fanny Media si share gareen muuqaalkan oo gaarsii saaxiibadaada fura gambareel kasi muuqaalada dambe ay ku soo gaaraan maadsanid.